aynu ka shaqayna sidii dalkani doorasho u aadi lahaa. Heshiiskii 17-kii Sebtembar oo dhammaystiran iyo lifaaqyadiisii 1-dii Oktoobar haddana waxaa laga keenay ar dambe oo hadba hashu maqaarka meelay ka ursata ma weydo. Dowlad goboleedyada qaarkood oo aan guddiyadoodii soo magacaabin waxay yidhaahdeen maya guddiyadaa lasoo magacaabay baa hebelow iyo hebel iyo hebelow ku jiraan. Waayahay aanu idinka garaabne halkee diidan tihiin, waawan ka saaraynaa si hore loo socdo. Ilaa hadda markhaatibaa ka tihiin idinkaa ka garqaadaya bulshadaa garnaqa. Waxa weeye dad islaamaynu nahay, dadku waa shuhadaaullaahi fi lard, waa markhaatigii ilaahay ee dhulka ka markhaati ahaa wixii dhacaya uga marag furaya. Markhaati iyo maxkamadba idinkaa ah, garsoor iyo garnaqba idinkaa ah. Ilaa intaasoo geedi socod oo tanaasul uu madaxweynuhu danta qaranka u sameynayay, waxaa haddana ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in tabliiqi siyaasadeed uu noqdo oo heshiiskii dowlad goboleedyadu ay lahaayeen, habraacyadii dowlad goboleedyadu ay lahaayeen uu tabliiqi ka noqdo, uu ka soo tabliiqeeyo oo yidhaahdo walaalo halkee diidan tahay, garowshiyaanu ogolnahay, garbaanu ogolnahay, horo socod baanu rabnaa. Arrimahaasoo dhan waa la wada socotaan dadaalka ra-iisul wasaaraha, dagaalkii iyo tanaasulkii madaxweynaha iyo halka maanta arrin marayo. Raqba waa ku rageen dalkani inuu hore u socdo, doorasho lagu kala baxo, hore loo socdo, waqtigeedii aanu dhaafin. Waa waajib dastuuriya oo ina saaran. Baarlamaanku marar fara badan ka hadlay, madaxweynahuna u taagan yahay iyo xukuumaddu inay meel mariyaan. Talada inaan idinku soo celinno, kooto ama qoondo 300 maahe, 50% ayaan diyaar u nahay haweenweynaha Soomaaliyeed inay qoontada baarlamaanka ka helaan. Haddii lagu heshiiyey in hab doorasho la galo oo dadban oo cusub, habraacyadeediina la fuliyey, baarlamaankii labadii aqal oo dhammaan dowlad goboleedyada iyo beelweynta Soomaaliyeedba ka wakiil yihiina ay meel mariyeen ay ansixiyeen, madaxweynuhuna saxeexay, waxa laynooga baahan yahay inaynu heshiiskii meel marino oo aynu dhaqan gelino. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, heshiis haddaad gashaan fuliya heshiiska. Soo aayad qur-aana maaha, xadiis saxiixu wuxuu leeyahay almuslimuuna calaa shuruudihim, wixii shardi ah ay ku heshiiyeen ayaa u yahay shardigii ay ku heshiiyeenna waa inay fuliyaan, ay ka soo baxaan, ee mar walbana ar cusub iyo halkanaan diidanahay ayna keenin, mar walbana ayna odhanin hal diidani geeday ku xoqato ma weydo. Soomaalidii hore iyo sideedaba Soomaalidu diinta Islaamka had iyo jeer waa ka agdhow yihiin. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka. Odayaasha Soomaaliyeedna hore waxay u yidhaahdeen gardiid waa ilaah diid, gardiid waa ilaah diide, yaan eexa loo gubinin. Gabay Soomaaliyeed baa ahaa. Marka walaalayaalow, aynu ku baaqno walaalaheen in dhammaanteen aynu fulino heshiiskii aynu isla qaadannay, meeshii ar aynu ka qabno ama laga qaba dareenna la isla qaato, in laga wada hadlo lana fuliyo. Qofkii la leeyahay dareen baa ka qabaa, diyaar baanu nahay in laga garaabo, qofkaa la bedelo, labadaa la bedelo, meeshii la leeyahay ma anfacdo in shaqadu hore u socoto. Hadday jirto gar iyo garowshiyaba, mar walba danta qaranka iyo horow socodka qaranka u baahan yahay, diyaar baanu nahay. Shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofkaagu dirayso. Lacagtiina way dirsantay. bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horeeya adeega World Remit adigoo isticmaalaya koodhka 3FREE.